ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Jubaland ayaa gadooday maalmihii ugu dambeeyay, waxaana ay ku kala qaybsameen weerar lagu qaado Jamaame iyo in laga baaqsado. Waxaa kale oo ciidanka Jamaame weeraray ee Jubaland ka gadooday qabeynta bashooyin ku saabsan xagga hoggaaminta maamulka Axmed Madobe. Ciidankan ayaa habeen hore galay Jamaame qaybo ka mid ah, waxaana halkaasii ay ku wajaheen dagaal Al-Shabaab ay la galeen. Waxaa uga dhintay lix askari tiro kalena dhaawacay ka soo gaaray. Qaar ka mid ah ciidanka iyo saraakiil ka dhaawacantay waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Sarkaal ka mid ah ciidamada hadda ku sugan Jamaame meel ka mid ah Al-Shabaab la dagaalamay sheegay inay ka goosteen Jubaland ayaa caawi ii waramay. Shalayso, habeen hore tabeen horeeyay. Waa gartay. Habeen hore baa galnay. Meeqa saac habeen hore? Waxaan galnay 3 saac habeen. Ma dagaal ku gashay misa iyadoo aan dagaal dhicin gashay? Waxba dagaal ma dhicin, wogaan ka gudubnay duleedka Jamaame gaar ahaan boolo dacadna liyaa horkeedan tagnay. Ana meesha isku abaabuleyna ayaa raggan isku helna ma garad. Waa gartay. Oo gudubta. Waa gartay. Kasoo gadoodne hogaamiyaha Xamud oo Jubaland. Waa marka taa gudoodku way iga sheekeyn doontaa. Marka waxaan rabaa Jamaame magaaladii oo dhan ma joogtaan misa waxba ay ka maqan qayb ka mid ah joogtaan? Maya ma joogna, qayb ka mid baan joogna. Inta ugu badan yaa joogma idinka misa Al-Shabaab? Shabaab baa joogta inta ugu badan, ma garan. Waa garta xarunta magaalada yaa jooga, degmadii iyo bartamihii magaalada? Degmada ayaga ku sugan. Waa garta anaga duleedka baan joognaa. Marka waxaa igu tiri waxaa ahayn gadood, yaad ka gadooden? Waa ninka oo meesha madaxda ka ah Jubaland. Jubaland Axmed Madow aad ula jeedaa? Axmed Madow aan kula jeedaa, haa. Marka idinka ma ciidankii dowladda ee federaalka ah heedeen mas ciidamada Jubaland? Waa isku jiraan federaal iyo Jubaland. Waa garta marka waxaa qeyrada la qaaday ahayd in maalin walbo aan meeshan ka fiirsano hal sano maa joogaan umalaynaya. Haddii kor baan ka eegnayna markaan weydino inaan qabsano meesha awood baanu leenahay. Haddii oo deegaanka keliya baa ku filan, war aan tagno odaga waa diiday, wax badan baa lagala taliyay, ma la aadi kar buu leeyahay, ma garat. Waa garta hadde go-aan baan qaadanay. Hadda maasha allah waa joognaa, waxna waa naga dhintay, waa shahiideen. Hadda wax dhaawac la yiraahna ma jiran. Waa imisa waxa idin ka dhintay? Lix askari aa shahiid. Dhankooda maxaa khasaaraha waad gaarsiisaan Al-Shabaab? Wallahi khasaara arbaax xoogna baa ku dhacay, ma garan. Waxaad tiri hal sano ku dhow baan lahayn aan galno Jamaame, waana nagala diidanaa. Marka sababta haddii aad leedihiin awood Jamaame aad ku geli kartaan maamulka u diidanaa, ma noo sheegi kartaa? Hadde waxaan awood leena deegaanka aaba difaac sanguuni ilaa ee baarka wax joog waa deegaanka, ma garan. Waa garta inta badan ayaga u badan ciidamada hadda laga bay saraakiisha. Waa garta marka maxaa loo diiday inaad Jamaame gashaan markii hore, ka hor intaadna hadda dhaqdhaqaaqa sameyn ee aadnan gadoodin inaad aadaan Jubaland? Madaxdeedu waxay ku diidanayeen. Wallaahi dantiisa ma waa la iska garanaa, ma garan. Waa garta fud kooban oo ciidanka gacantiisa aysa ka bixin uu maamulo buu doonaya aniga. Waa garta taasaanu aragna wayna saayib. Haddii dagaal idin qabsado oo ay Shabaab idin soo durjiyaan ama idin riixaan, awood ma u leedihin inaad dib ugu laabataan halkii aad ka timaadeen ee Jubaland? Lagama yaabo, meesha lixda askari ku shahiiday ayaan ku shahiideyna. Waa garta haa. Hoggaanka Jubaland ma idin la soo hadleen Jamaame markaad gasheen? Wallaahi waa wax waa la loo tegey baa malayna. Ciidan buu isku wacay, ma ogtiin buu dhaa ragga, waxaan ku ognaa mala baa la yiri. Haddee Shabaab waaye oo yiri, ma garad ninka baxay waa Shabaab. Waa garta marka ma u muuqataa inaad dab dhexda ka gasheen oo aad laba dhinac u dhexaysaan ciidan awood badan aadna nahayn oo dhalinyarada aad u gaaminaysa halis ku jiraan? Inacdeer waa ku soo tashayna, ma garad. Waa garta haa. Idinku Jamaame maxaa ugu oradan idinku aanan diyaarsanayn?
hadda gumeysi jid ah in amar qaldan oo jid ah in dawladda xama jid ah inta ba qarna magrib ee yaan jublaan ahayn oo idin ka warqaba oo aad caawin ka heli kartan hadii wax dhacaan wallahi ilaahba caawin karnaa bis dawladda federaalka mid ka warqabta ee dawladda Soomaaliya federaalkan karnaa caawin bis ciidan military ah oo federaalka ah oo jublaan ka amar qaadan ba jooga deegaanka ee xaggee idin jiraan kuwa midiin dhawiin hadda waanu dhawiin waanu dhawiin waa gartay helfo kuma kale jiraa magare ee ayaga ku jublaan ayaa ku dhaw hadda barka waxa u soo horree barka iyo nimanka waa isku ururka labaad ee koobad waa guutada koobad iyo guutada labaad ururkeeda labaad baa isaga diga magare sanguuni barka marka ma idi ku taageersan yihiin oo garab ma ka heli kartaan kuwa dawladda federaalka ee meesha jooga wallahi aad bayno dhigelin hayaan aad bayna noo jecel yihiin laakiin madaxdi ugu sirreysay adan duuliga baabo dadkii haysto oo guryaha ku haysto magrad waa gart fikirkiisa ma kabi xiraan waa gart warar waxaa jira sheegay in idinku aad hal beeltiin ciidankiinu oo beel ahaan u gadoodeen oo aad jamaama ka soo jeedaan oo aad doonaysaa inaad magaaladii qabsataan insha allah waxaas waa been inkastoo beel ahaan aan ku badanahay lixda dhimatay waa afar biimaala hal oo sheeqaala iyo mid mariixan weeye ma garan waa gartay marka dhalinyaro oo sidii ormalo kale gaal jecel waa si jirnaa ma garan waa gartay waa hadda difaac ay ku jiraan waye marka dadka deegaanka jamaa gudaha magaalada jooga maxay idin leeyihiin wallahi dad leeyso walaalo leeyto 10 sano ma wax la gumaaday aan hadli karin janis yar bay leeyahay magrad waa gartay aan ku hadlaan janis kaasna waa la gaaraa insha Allah waxaan ka sugeynaa dawladda federaalka Soomaaliya ma markii ugu horeysaa oo meel kamida jamaa ma ciidan aan shabaab inay tagaan door mar baan tagnay bangeena tagnay malaylia tagnay bandariida tagnay naftirka jamaa mar baan tagnaan ka soo laabana amar lagu sii inaan ka soo laabano magrad waa gartay marka inta aan official waa inta kaliya aan la gadin waa maxaad dalbanaysan marka waxaan dalbanaynaa si degdeg inay na soo caawiso dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya kaliya uduba xaggeed ka soo caawin kara dawladdu iyo Jublaan waa ogtahay heshiis kama dhaxeeya awaamir waa gartay federaalka Cabdirsaaq Cabdi Cumar waa sarkaal hoggaaminaya ciidamo ka goostay Jublaan oo galay degmada Jamaame ee gobolka Jubada oo soo Al-Shabaab dagaal ay la galeen qaybo ka mid ah magaaladaasi qabsaday 10 sano ka badan ayaa Al-Shabaab si buuxda deegaankaas gacanta ugu hayeen waa sa jirtay marar ay ciidamadu inta ay galaan kadibna saacada ay dib uga soo baxayeen